<muchika> wax ka ogow sida loo kala iibsado ciyaartooyda waa muuqaalan kusoo koobay sida ay u dhacaan wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wakiilada ciyaartoyda intooda badan waxay isku raaceen in saddex arrimood midkood ay go-aamiso in ciyaartooyda la kala iibsado midka koowaad waa kubadda cagta tusaale ahaan haddii ciyaaryahanka uu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka kooxda cusub ee asaga rabto inay iibsato go-aankiisa ugu horeeya wuxuu ahaanayaa kubadda midka labaad waa dhaqaalaha haddii ciyaaryahanka yahay mid ka fikirayo dhaqaalaha wuxuu go-aankiisa ku xiran yahay kooxda soo dalbato inay lacag fiican oo mushaar ahaan u soo bandhigto ama in kooxda iska iibinaysa ciyaaryahanka ay fiirsato kooxda ugu badan ee usoo bandhigta lacagta kadibna iska iibiyaan midda saddexaad waa faamilka ciyaar yahanada qaar faamilkooda ayaa ugu muhiimsan wax waliba tusaale ahaan haddii uu marka hore uu joogay koox ka dhisan ingiriiska asagana ay u joogaan caruur waxaa adkaanaysa inuu aado horyaal cusub oo luqad kale looga hadlo waayo carruurtiisa waxbarashadooda ayuu ka fikirayaa marka saddexdaas qodob laga soo tago waxaa jiraan soo dhaweyn wax la dhaho tusaale ahaan labadi kuniy sideeddii markii aaron ramsey oo da-yar soo baxayo ahaa uu ka tagaya kooxdiisii horee cardiff wuxuu haystay laba dalab oo ugu kala imaaday manchester united iyo arsenal iron ramsey wuxuu booqday marka hore kooxda man united balse sir alex wadanka wuu ka maqnaayay sidaasna waxaa kusoo dhaweeyey oo dadka kala baray uxigeenkii sir alex ee mike vilond balse arsenal ramsey iyo faamilkiisaba waxay usoo kaxeeyeen wadanka switzerland halkaas oo macalinkii hore ee arsenal arsim wenger uu falanqeeyay ka ahaa eurogii auwadahadal dheer kadib ramsey wuxuu doortay kooxda arsenal sidee ku bilaabataa kale ibsiga ciyaartooyda badanaa waxay ka bilaabataa in ciyaaa iy tababare ay wada hadlaan kadib tababaraha u sheego guddiga kooxda in ciyaaryahankaas <muchos> loosoo iibiyo ama marmarka qaar waxay ka bilaabataa wakiilka ciyaaryahanka iyo ninka iskale kooxda ciyaaryahanada qaar waxaa layskaga iibiyaa ama si ay kooxdaas u hesho dhaqaalo ama in ciyaaryahankaas uu ka qaato kooxda mushahar aada u badan ama in ciyaaryahankaas uu anfacayay qaab ciyaareedka tababarihii hore ee kooxda ka tagay sidaas darteed tababaraha cusub oo u codsaday in laga iibiyo kooxkale ciyaaryahankan ciyaaryahanada qaar iyagoo qiimahooda iska macquul tahay ayaa waxaa dhacdo in qiimo badan lagu iibiyotuaae хан ciyaaryahanka eemiliano puendia markuu norwic kala soo dalaacay horyaalka seera bida ingiriiska waxay astomovilla kusoo dalbatay lacag gaaraysa soddon milyan balse waxaa suuqa soo gashay si arsenal oo iyadana ku rabtay pendia sodon milyan iyo saddex milyanoo gunno ah norwich markay aragtay in qiimaha kor u socdo waxay dhahday afartan milyan ka yar kuma iibinayno ciyaaryahankeena taasoo ka dhigtay inay astomovilla bixiso lacag ku dhow sodoniyosdeed milyan taasoo kale ahayd soddon io sadex milyanoo afka hore ah iyo shan milyanoo gunno ah arsenal markay soo tashatay ee soo wicay norwic ciyaaryahanka astomovilla ooba caafima kala badelashada ciyaartooyda dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in suuqa kale iibsiga uu fudud yahay ama in laba koox ay kala badashtaan ciyaaryahano run ahaantii ma ahan wax sahlan tusaale ahaan laba ciyaaryahan oo midkiiba qandaraaskiisa laba sano ka harsan yahay labadoodana mushaar ahaan qaataan boqol kun isbuucii laakiin midkood yahay soddon jir halka midka kalena uu yahay ciyaaryahan labayi labaatan jir macquul ma noqonayso in labadaas ciyaaryahaan la kala badashto waayo isku qiimo kuma fadhiyaan dhanka suuqa marmar waxaa dhacdo in ciyaaryahan lasoo qaato inay ku xiran tahay in ciyaaryahan kale boosa logu bixiyo tusaale ahaan markay arsenal rabtay inay soo qaadato awbamayang balse jiruudna ay rabeen inay iska iibiyaan waxaa ku qasbanaatay inay marka hore jiruud ku qalqaaliyaan kooxda chelsea si chelsea ee batswaayi ama uga siiso broshiya halka baroshiya ay iskasoo fasaxayaan aubamayan midkaasoo kale waxaa la dhahaa saddex geesood haddii saddexdaas ciyaaryahan midkood diido inuu baxo waxaa dhici karto in saddexda koox mid ka mid ah isku hesho laba ciyaaryahan halka midka kalena aysan ciyaaryahan dhana helinba fadlan haddii aad ku cusubtahay beejka fulowdheh ligna saar siino sheer gare